وايد السلامي اسحبت دمنتين مربى دونك جفتين سود وهذا وولاشين سمير السمن صبح وناكسن دنكيجا اذا كان خوف البحر وطهي وناكسن ما انتر اهنتي وحاس دا بالاسحاب تاذا كبردون والله هذا مالمها انواع مشغولي وحكى لكم مشغولين قبل اذا عردي اذا افنان كورا حيا ايقا حنو سند الى عاف ما تامها ايسيو ما تحت اسبتالك اوضا ان شاء الله هذا الصبح إيتا هساك وحاوصوك عينا اسبتالك جيو عدكي جينا مخشين إني كلمة أجي بك الصبح إيتا هدا صوك عينا مركز حابتي دا إن ساسا أقوم مشغولة مع المهن يوتيوب يوحس حتى يوتيوب إنو جرا حتى محسوس دي بكوس مسكح دا يوحلوك سمايا لهاي مجرد تهبين كي دان لفر سوجيت اسكدريم كرتير المهوي المكحنو سن بقى فهمي كرتين هبين كده ما سجدا ما لنتي مركز حتى على دنا السحدة قف كل مرة أنا بسيرتا وسكو النساء إن حنون كذا نروح كلا تما هن حاكو دع قوما إن قوما مركو وهر سواء أول سوشي جاي مركو هر قندا إسك خخب النساء أنا حمرنا هون كقار وحاف يعني إني كده حدران إن مركو وهر قندا كو أركي إلى مركز حسنا أما معي صوب حياة الكام صوب حياة so wixii waa dhibi reste intaantii qandadii laba maalin markaa ku hayay oo laba dhalashoroba ah ku dhimiyo habeen iyo maalin ay ka degeen markii dambe isbitaal geeyay markii oo maxaa la dhahaa quumankii oo dhan soo barareen cuntadii diiday caana diiday biyo cad bis ee cabisa afka xataa mukalfiriisa ku dhaawe isku haysa marka alxamdulillaah ilaahay noo keenay ilaahay taa ka qaada caafimaad taamna ilaahay ii siiyo idinkan iim soo ducay waxaa la 40 qofood ducadoodu waa la aqbala ilaahay inuu caafimaad siiyo walaa waa isku baaba'naani ida qof quuman qabo hooyo ilmo haysat walaa dideel ma aha marka saasa idinkaga maqnaay walaahay hadda saan isbitaalka wada waxay dhahday dhakhtarada dee sharoob la soo sii qalajiyay waxaas haddee dhammaysato oo weli sideeda tahay soo celi hadda weli cuntadii maqaadanay sidii hore way karoonta alxamdulillah laakiin weli sidii ugu bararsan yahay cuntadii maqaadanayso caana ma cabayso habeenkii iyadoo baahi heeso way soo kici way ooynay way ooynay calool xumo idishoolaha way ooynaysaa maanta caanihii wuu yaalaa awooday ku cabto ma laha marka isku rafaadna ilaahay caafimaad taamha ii soo duceeya anoo waxaa jeclaa waa ogeedeen maalmihii ugu dambeysay inaan maalin kasta soo dhigo muuqaal inaan maxaa la dhahaa wixiiga caadi rotiinkeyga inaan maanta ana hadda waxaa ku jiraa bishaan bisha kaleeto insha allah dhexdeeda ilaahay sidoo oo yacni hadoo ii qadaro inaan dhali doono waxaa sidaa bal shaqayso bilahan ugu dambeyso wax fiican sameyso rotiinkaaga asxaabtaada si fiican bal wax u qabso laakiin alxamdulillah wax walba iska qadar marba hadda ilmakaa xanuunsan yihiin youtube iyo afaarihiisa iyo sheekadiisa ma kugu soo dhacaysaba marka hadda saakii 12-kii ii tahay anay 2 saacarba isbitaalkiina aado marka waxaa sidaa inta isbitaalka aadin oo maxaa la dhahaa aad tegin walaalahayga la wadaag hooyooyinka ku xiran gabar walba soomaaliyeed ducadooda ilaahay inuu ku aqbal wiilasha sidoo kale idinkana ka maqnadiin bal gabadhiina fanaan yara maxala fanaan kuruux fanaan yariisi iga xanuunsan bal igu soo duceeya ilaahay inuu caafimaad taam ii siiyo miskiintan waa ogtiin walaahi saw dhalat ilaa hadda mar jadaakiya ku dhacay miga is jadaaca ma jadaaca ku dhacay mar tb mar reflex mar wax waa ogtiin intaas daaweyn maraysaa ee qaaday alxamdulillah ilaahay maxaa la dhahaa xanuunka keeno ilaahay ha ka qaado xanuun dambana ilaahay ku masuuli miskiinta saa noqotay u baabaaday daa'arati waayaabisin ilaa qofku wuxuu ku nool yahay inuu wax cuno oo caba hadda qof bii keliya ku joogo dhibkeeda leedahay idan waxaa ku dhaa ma u fahmi kartiin hadda idin tusayso wacaatoodii u baabaaday halii ilka go-ay ilaahay caafimaad leeha siiyo idinkana soo duceeya insha allah haddana isbitaalka markaa aada iyo kuli iyo haddaa fursada helo waa idin soo duubi doonaa haddaa helinna in arrintaasa idinkaga maqanahay ila socda oo ii soo duceeya waxaa kale idinkaga digaya waxay tahay dhammaan hooyooyinka soomaaliyeed hadoo jiro cunug oo kuunkuu qabo
ومحالها وجرو كل جوجو بليس داو في عن اي تريتمنت في عن سي حتى بدنا مركو قصادو قصالة لابتو عنو قاسنا ان خلينا لغو سمايا ووالا جرا اسكجر سببت ايه تهي المحكلاتو كا دارنا يا ضد بدنا هدو حا اركاي قبدا اسحابتو مركي اسو ديان وكلا تمير محاقو دعي محاقو مخنات قادو ان محالا افلانا قومن ايقا قومن قوال اسكخاذا وإكران قودي ذو وقتهن مر بدنا ايدي شي جشتي المسكينة إلهي هوا عافي إذن خليهم ويا لدهم سو محلا نورا خبتي وكسولا لاونا وكسولا لاونا أنا كومي فكرة إن الاسكخاذة كرة سو سدي اسكخاذة نفت مركز إن محلا ده سيدا السوق قدعي مركو حول بقدر الحمد لله لكن وحا إذن كي ديجا يهدي ما انت غويتها المسكي هستد هاي ريسن جيد كان بكوش دو هالمر سوق qandadii zaaid waaye ee caafimaadka cunugaaga cuntada inta isbuuc ama inta bil cunti siinaysa hal maalin oo qoomkaas ku soo kaco oo qandho qabato cunugaas dhulka ku dhaca yaani ka caato ka rafaada cunti ka cunin dib yar rafaadi silac la adeyn waa dibtoonay asigana waa dibtoonay soo waxas wax weyn ma aha google ka gala fiiriya gabdhaha badan waxa dhaaba qoomon la iska maqaado weligeey ma maqlin waa la iska qaadaa aniga ma ogeyn laakiin dhakhaatiirta iyo marka google gareey iyo kulli wax la iska qaado marka hooyo hadda tahay oo cunugaaga haysatid intuu cunuga kale kaaga gudbin ama ilmaha kale kaaga faafin halkan cunug iska xalay oo caafimaadkiisa daawadana hadda ku bilaabtid ha ka joojinin daawadiis fiican si hadda aragtid inuu kusoo noqonayna dhakhtar gee oo ka jar jaroogiisa waa easy cunugaagana ka fikir ilmaha kaleetana unax adigana iskuun marka intaasaa idin kula tali lahay insha allah hadda markaa baxaa is arki doonaa aadan idin jeclahay walaalayga tiin aan wixii soo ziyaado waxaa jeclahay inaa bal ila socotiin ducadiina dhiirigelintiina maxaa la dhahaa saa ila socotiin mar walba aan waa jeclahay ma fahanteen muhiimadda ugu weynna aa muuqaalkan usoo duwaya waxay tahay waa ducadiina waxaa herkan ku taaynahay ilaahay igaarsii ku sokona idinka kasoo kuma wajiro laakiin idinkana maanta garab ku leedihiin soo ducadiina waa ii muhiim subax waa hadda maanta oo sabti ah insha allah ducadu waa dhankiina asxaabteedu waa idin jeclahay baakina asxaabteeda hadda bixir waa insha allah ilaahay khayrka nool soo kulmiyo baakina albaabka guriga dagsii baxaya bismillah jaranjarada abuukar iyo afnaawe iga sii hor degteen soo anigana tartiib tartiib oo tagsin waa ujeediin marka baakaasi asxaabteeda insha allah haddana yaani waxaa soo kornay tugtugeena afnaan waatas abuukar ani istaalkiya loo socday maasha allah marka waakaas asxaabteeda insha allah ducada waa dhankiina aadan umaasintiin sida qurux badan ay la socotiin ugu dambeyn walaalayga qaaliga ah waa soo laabtay alxamdulilah waa soo laabanay anagoo nabad qabno caafimaad qabno afnaan alxamdulilah sidii hore way ku fiican tahay daawaa loo soo qoray saddex maalin kadib insha allah waxaa rajaynayaa anoo faraxsan caafimaad iyadoo ii qabto insha allah kulli shay wax walba caadi ii noqdaan idankana aada umaasintiin liis haddaa jaanalka cusub tahay subscribeyda haddaa hore u joogtina aad iyo aada kaa mahadcelinaa lajoogaaga insha allah ii soo duceeya sidaa hore idin kugu shay ducadiina waa ii muhiim khayra idin rajaynaa insha allah.